وان قول كان تصح يا معلنو ان كبدنا فعل كاغو صح او دينتو كا موقتا او ايمانكو كا موقا او اد نقطا قف رنتي موقال كيس او ددك صحيو سلفنا الصالح مرق بالمها اي دونيان ان اي نفط عربيان اما هلك عررتا اي كسو عليان ددك زهاد يا عباده عباده استي او تغي جيرين يغو علماء باي او تغي جيرين محمد بن واسع نوغي هبل هبل نوغي markaas waxa wajigiisa la hor fadhiisanaya inta aad hor fadhidaad iimaan kasbanaysa qofkaas khushuuc iyo la kacabsi ku kororsanaya qofka daaciga ah ama aan dhahdo macallimku siyaabuhu daayarta ku hanuunin kara waxa kamida an yakuuna aaliman bima yad'u ilay waxaanu dadka ugu yeeraya waa inuu garanaya si aanu qalad u qaatinin shayga dadka ugu yeeraysa aba yaraada wana fahamsan ilaahay baa wuxuu qul hadhihi sabili ad'u ila allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani dadka waxa rasuulullah ku tilaada tani waa diintaydi aniga iyo cidii raacday dadkan ugu yeerayna basiirana way jirtaa aqoon oo qofku waxa laga yaabaa hadii uu waxa ugu yeeray aanu garanayn ama jaahil uu ku yahay oo jibba una hayso inuu dadka jaanjaamiyo lobiyo taasina waxay sheegaysaa iddaad cilmi inuu jiro oo dadka inaad faaqidu shay ilaa yuqtihi baa leeyahay sheega qofka aan waxba hayn waxba bixiyo isku day habeen iyo maalinba kol hadaad wax gudbinayso sida aad maadiga u diyaarinaysaa iddaadka ugu sameynayso cilmiga shariicada iyo waxaad ku jawaabi lahayd iyo waxaad ku doodi lahayd iyo waxaad daliishan lahayd inaad diyaarsato oo shandada mar walba waxaad ku sii rido cidaad cilmi ah laga maarmaan sidoo kale daacidaadkii khuluqiga ahaana waa laga maarmaan sida aynu hore u soo sheegnay waxaa laga maarmaan rabdul mawaad diraasiyati bil usul shar'iyya fil amthal marka aad maada daraasaynayso diinta ku xid waxaa laga yaabaa haddaad english dhigayso tusaalayaasheed oo dhan inaad nabiga asxaabta ka dhigi karto inaad masaajidka ka dhigi karto inaad salaad iyo cibaado ka dhigi karto halkaad ka dhigi lahayd john oo la jaasaya gabar yar oo aad buugga waxaanay ku soo qoreen uu eegi lahay buugga waxa jaaskoodii baad bedelaysaa qaawanaantoodii baad bedelaysaa baarki iyo khabrigoodii baad bedelaysaa adigu tusaalayaal wada islaamiyaad siinaysa markaasaad u sheegaysaa salaada sidii loo tukana english baanaad ugu sharxaysaa sambuliski tusaalayaashi macalimka juqraafiga dhigaya isagoo ka warramaya hawadii iyo meerayaashii ayuu biqudrati illaahi dhalinyarada ka dhaadhicinaya waxaasi saas u noqdaa waxaasi saas u noqdaa baa kugu qoran laakiin adigu waxaad u bedelaysaa ilaahay sidaas u yeela oo ilaahay baa saa yeela oo ilaahay baa saa u qadimi oo ilaahay baa saa u akhira ilaahay baad ugu celcelinaysa ardayga ilaa qalbigiisu ilaahay ka buuxsamo waxaad aynu ka faa'iidaysanaynaa waa leedihiin kolle in la tayeeye u baahan tahay alidaaca almadrasiya in uu jiro waxa la yidhaahdo minbar dadku waxay yidhaahdaan waa idaacaddaas waa minbar ma laa minbar leh waa ciddii minbar weyday minbar bay samaysatay adiga minbar baaba ilaahay kuu soo dhaweeye madaariska in minbar wax laga wacyigeliyo oo wixii xunna lagu saaro wixii wanaagsanna lagu sugo lagu taqriiriyo oo mustahdafa waqtigaa daayarta fresh-ka tahay soo jeedaan ay xaadirka yihiin in daroobis dhibca lagu dhibciyo iimaaniyaho ruuxaaniya waxaa u baahan tihiin istidaafatu bacdi almashaayikh kolle waa la sameeyaa laakiin inay noqoto wax mustahdaf oo mubarmaja dadka ducaadda ah iyo dadka daayartaa jibo gelin kara ama hadiyo jeer si wanaagsan u wacdihi kara in waqti loo sameeyo sanadkii mise muxaadara loo jeedinaya 12 muxaadaro oo haadifa haddii loo sameeyo 12 bilood oo 12 lagu imtixaano oo 12 jaaisad lagu siiyo waxaan isleeyahay wax badan bay daayarta ka bedeli karayaan waxaa ka mid a siyaabaha u rabbay inaysaan daayarta takwiinu calaaqatin dayibatin maca awliyaai lumuur in calaaqo wanaagsani mucallimka iyo maamulka iyo waalidka ay u dhexayso waxaa la yidhahdaa daayarta waxaa laga wacyigeliyaa oo laga qabtaa shan meelood waa guriga waa madarisada ama goobta waxbarashada waa shaarica waa iclaamka waa masjidka intaa afar u yaraan aan ku yaalan intiibika waa laynagala wareegay waxaa laga yaabaa midhmidhka masjidka uu soo galo un in xoogaa wacdiya uu helo laakiin gurigii aan loogeyn wuxuu ka wado shaaricina dee waxa ordaya waa adiga arkaya iclaamkiina waa laynaga haystaa madarisadiina hadday raacdo ka war iyo goobtii waxbarashadu shantaa afar ka mid a haddii ilmaha laga jaheeyo oo waxa ka socdaa isu markhaati furo wuxuu waalidku sheegayo iyo wuxuu wadaadka masjidka sheegayo iyo wuxuu sheegayo waalidku mucallimku baan leeyahay iyo waxa idaacadda madrasiga ahee ka soconaysa minbarka madrasada intaasi hadday iswaafaqaan wax weyn baa isbedeli karaya waadiga arkay oo tawaasul ijtimaaci dad baa ku guura oo walaaqayoo maanta wada un maxaa idiin diiday raabitooyinkiinu inaad bara bulsho ku yeelataanoo muwajiha oo dadka jihaynaya baraha bulshada hadday isugu tagaan intaro mucallimiini oo shubahaadka ay suuliyaan oo wax la ysku ogyahay ay soo geliyaan iyagaaba caalamkaba qabsanayaba halku nin waliba intuu qalinka dhiga un caraabayo islaantiisii hor fadhiisanayo iyo ciyaalkiisii ama maqaaxidii yareeda shaha laga cabayo laga sheekeynayo habeenkii u reliif ka daayo waxaasi haadaa maayamshi xujada idin saarani way weynta markaa kolka ay isku xidhan yihiin waalidiinta iyo maxaa loo soo sheegay waalidku leeyay macalinku wax wanaagsan buu kuu soo sheegay kaa hooyo kumitid ama kaa aaba kumitid macalinkuna uu leeyay arrinka ayaa kuu soo sheegay waalidka ii soo sheegay wax wanaagsan buu kuu sheegay sidaa la ysugu wada markhaati furayo ee aan lays caayayn in laysxamanaynin ardaydu dhan wanaagsan bay u jahaysanayaan waxaa ka mid a tawsiicu bacdi lashrida
dadka mutawafaqiinta ah iyo dadka la doonayo in la abaaro la jaheeyo in iyagana loo sameeyo ashrida waxyaabo kutub yar yar iyo mimariyo ay maaratay wax hadif la soo diyaariyay lagu soo diyaariyo ugu dambeyntii waa inuu jiraa iqdaad iimaani iqdaad iimaani waa inuu jiraa qofka waxa haafisa ama daafacuhu qofka riixi kara ruuxdiisa iimaaniga iyo shaygan sidoo ugu qanacsan yahay ayaa riixi karta ama si kale hadaynu niraahno waa inuu qof daacadaya ama si kale hadaynu u niraahno waa inuu waxan u wado qofku iyo tacliintan arin diiniya warka arin diiniyo ilaahay ugu dhawaanayo qahwiisa iska qaato كأمي موسى ترضع ولدها وتأخذ أجرها سيدي النبي موسى هو يدي المهدي نوي شخصي نيسا أدون كفرعون ليبا بدنا بربرنانا ويسك قاضي نيسا سيدا ساد اسكن نقول ديني يدو يبا وادهلي قحوها هاگن معلن ماذا نحي سداها اسك قد نفسو أرهين هذه لها يقول لواني سنة كرده أبادين أدلا صوب حدانا كتلاقا أباد كأدقا عانتا كو هايسا وحي كولا مديهين أما كاقا فائدة بدن كرا كو أدبيل كو قاضي سي أدو قاضي شي قفكم مركو انت محا انفعاب النبي والعلم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له أو صدقة جارية صدقة دي حوله فراغ بدناي وقف كات سميست يا عرورتي هذا الشيء وحكولا بذا أرضي ذا توصارت يا إيمانك كو أبا بيسي يا أقونت ونايس سيكال هذا ينور دي نو إن أنفعي ما يسو كلية إنا إنو تعليم كلية سينا الدائرة شقة دي نو التعليم والتربية سيدا سانو إلهي كو أماني نبي محمد صلى الله عليه وسلم حيث قال والذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آيات ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكم إما ساوة سعلا إلهي وإله أمدًا وحوين قداقي أو صادر رسول سينا يصد حرموت التلاوة والتعليم والتزكية تلاوة سينا يوا سيدة وحيق الله آخر يقولان يا حديث تعليم نو سينا يوا معنيه سيدة الله فهم وحيق تزكية نو سينا وهذه التزكية هي تربية تزكية ده سينا وربين تأيو قفك الله رسوء وحي وبرني لغو عربية تعليم تي وقاطي سيدة بو التطبيقين يوا تربية وانتا سو أقاربان انتا سو حديث باكورد انتا سو عقيدة بالأول انتا سو عبادة بالأول محاك عمل فشل نعم الرجل عبد الله لو كان يصلي من الليل اصحاب النبي وحبره وحول الله انك عبد الله واو ونكسي ميدو با كديمانو صلاه الليل مركا وا ان معلمك صدح لها ولود با ويالا تلاوته و تعليمتي و تربيتي او التزكيه ويزكيه وتربيه يا علماده كفسره مركا سداس اينو باهن هاولين وحيابا او مهمسه وحا كميده التزكيه وحويان آداب يا اقون اقون ويداي آداب اسلاميه لما يراها اقون ummada hadiyad jeer aqoon maadiya casriga qaadatay ee aan aadaab islaamiga lahayn aqoon qaadatay de waa kuwa adduunyadii wareeriyay dumiyay ee khadiyanka laga joogo dhimbiilaha ka duulaya marka waan dadajiyay mowduucaad u ballaaran way fariintaydu waxa weeye la buda an nahmila hada al ham hamiga inaan xambaarna ayaamaha yar ee fursada aynu haysanaa waa waajib iyo sida aynu dadka u gaarsiin karno oo tobanayada dariiqeen sheegay ay ka mid yihiin idan marka halka laga talaabo maanta wixii ka dambeeya si Ilaahay kugu barakeeyo ubadkaaga oo adigana lagu shaqeeyo dad diinta u shaqeeyo Imaam Shaafici wuxuu man khadama diina khadamahu nnas qofka diinta u shaqeeya ee hamiga xambaarsan isagana dadka Ilaahay u diraayo u shaqeeya dhaqtarka ku dirbaya oo islaanta ku dirmaysa oo kuwa adag martaada Ilaahay ku diraya ku saxiraya hadii kala aad si jeesata wax oo dhan baa isku dhalaalaya Allahayna waafajiyo waana mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh جزاكم الله خير وادكم مهدسنتها إن دميستهي محاضرة أنبا وعديقاني وانا نومهيم إن أدنا لسي جوكتو أدبا سيانوسي وتسعونو سبسكراب غريل شانل كان خيريك أه